kusoo dhawaada warka galabnimo arrintii media fadlan hadii aanu cusub tahay subscribe share mobile ka furdaa wararka ugu dambeeya waa galabnimo ahad ah qodobba xasaasi ah ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah iyo sir qaraxday ayaa la ogaaday kadib markii ra'iisul wasaare xasan cali khayre uu si cad u sheegay qofka sida tooska ula dagaalamay xilkan ka tuuray khayre aniga fahad yaasiin ayaa ila dagaalamay farmaajo iyo dalkani ninkaas baa qaribaya ee soomaaliya ha tashato ayuu yidhi mar uu la shirayay beeshiisa xildhibaane iyo dad ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ganacsato ay ka mid tahay ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo xalay kulan gaar ahi la qaatay siyaasiyiinta iyo ganacsatada kasoo jeeda beesha murugsade oo uu kasoo jeeda kadib markii uu sheegay in uu aqbalay go-aankii baarlamaanka kasoo baxay ayaa uu sheegay in beesha in dagaal lagu qaaday uu ahaa mid shaksi ah oo uu ku qaaday fahad yaasiin eryaha nabadsugidda nisa fahad yaasiin oo waddamo shisheeye ay adeegsanayaan ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo ay cara ka muuqata ayaa sheegay in soomaaliya ay eersan doonto ninka lagu magacaabo fahad yaasiin waxa uuna sheegay in dalka uu qafaal ugu jiro fahad oo aan lahayn damiir dadnimo iyo mid wadaniyeed ayuu yidhi ra'iisul wasaare xasan cali khayre xilli uu la hadlayay beesha uu kasoo jeedo ganacsato iyo siyaasiyiin aniga fahad ayaa ila dagaalay oo isticmaalay farmaajo ayuu soo adeegsaday waxaana nasiib xumo ahay in farmaajo iyo dalkaba oo ninkaasi kharibayo annaga oo indhaheenna soo taagan yihiin soomaaliya meel xun ayay u dambayn doontaa inta fahad uu joogo waxa uu doonayo ka yeelayo dalka ayuu yidhi khayre oo ay ka muuqato ciil iyo caro aad u fara badan waxa uu hadalkiisa ku daray soomaali ha tashato gaar ahaan shacabka reer muqdisho wax ay hadda arkeen wax ka sii daran ayaa ku soo socdo haddii aan laga hortegin ninkaasi aan damiirka lahayn ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre ayaa ballan ku qaaday inuu qaadi doono tallaabo kasta oo uu kula diriri karo fahad yaasiin isla markaasina argoosan doona wixii uu ku sameeyey dhanka kale beesha murugsade ayaa wacad ku martay in aysan marnaba ogolaan doonin inay qaataan bahdilka uu fahad kula sameeyey ra'iisul wasaare khayre waxaa xaqiiq ah ummadda soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba ay og yihiin in madaxweyne farmaajo siyaasadiisa ay kasoo unkato ninka lagu magacaabo fahad yaasiin oo hataliyaha nabadsugidda qaranka isla markaasina wax walba ay gacanta ugu juraan dhinaca kale muqdisho oo maanta ka maqan yahay internetka iyo telefoonada xataa aan marnaba la wici karin waxaa gebi ahaanba hawada ka maqan qadka internetka caasimada magaalada muqdisho gobollada hiiraan mudug shabeellooyinka bay iyo bakool iyo gobollada jubbooyinka ayaa layidhi gebi ahaanba isku soo wada koobo koonfurta soomaaliya ayaa la la'yahay wax internet ah isla markaasina marnaba aan la wici karin telefoonadooda qaar saakay ayay dadka ku waabariisteen qadla'aan iyadoo uu saameeyey shirkadda xawaaladaha xarumaha warbaahinta iyo xafiisyada dowladda oo adeega internetka ay ku tiirsanaayeen howlahooda lama oga sababta loo waayey maanta qadka internetkaase ahaatee waxaa loo aanaynayaa cillad farsamo oo shirkadaha hormuud iyo global oo ah kuwa inta badan bixiya adeega internetka shacabka muqdisho ayaa saameynta ugu badan oo ku yeelanayaa maqnaashaha adeega internetka haddii uu sii socdo waxaa gebi ahaanba joogsan doono adeegyo badan oo qadka internetka ku xirnaa shirkadda hormuud global iyo somtel ayaa ah shirkadaha ugu awoodda badan ee ka howlgala bartamaha iyo koonfurta soomaaliya ee bixiya adeega internetka si kastaba ha ahaatee gobollada waqooyi iyo puntland gebi ahaanba waa u joogaan qadkooda internetka goorsii horeysa wasaaradda boostada isgaarsiinta tiknolojiyadda ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda facebooka gaarka ayaa ku tiri sida tan shirkadda telecom oo maamusha xariga internetka ee soo gaara magaalada muqdisho ayaa u xaqiijisay wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda in ay cillad ku timid adeega internetka ee ay bixiyaan shirkaddu waxay xaqiijisay inay ku howlan tahay sidii ay u ogaan lahaayeen sababta keentay go'itaanka internetka isla markaasina si deg deg ah wax looga qaban karo dhinaca kale booliiska soomaaliya oo sheegay inay qabteen rag dhac ka geysan jiray magaalada muqdisho ciidamada booliiska ayaa la sheegay inay howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen xalay koox burcad ahi oo muwaadin soomaaliyeed oo ku shaqaysan jiray moota bajaajka kaga dhacay xaafada ka tirsan degmada dharkiinley war ka soo baxay taliska ciidamada booliiska soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadin soomaaliyeed oo xiriir la soo sameeyey taliska ciidamada isla markaasina sidaasi ay ku suurto gashay in ragga burcadda ahi gacanta ay kusoo dhigaan mooto noocoodu yahay bajaaj gaduud ah oo lahayo lambarkeeda iyo taarikadeeda ayaa muwaadin soomaali ah loogu dhacay degmada dharkiinley ee gobolka banaadir muwaadinka dhibanaha ahaa ayaa ashtako u gudbiyey ciidanka booliiska soomaaliyeed ciidanka ayaana gacanta ku dhigay mootadii iyo burcaddii dhacday horey ayaa dhowr jeer oo hore waxaa rag burcad ahi ay magaalada muqdisho ugu geysteen mooto bajaaj oo dad shacab ahi ay ku shaqaysanayeen kuwaasi oo qaarkood gacanta lagu soo dhigay qaarna ay baxsadeen.
madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa digniin culus usoo diray dowladda federaalk soomaaliya kadib is-cabsinaadii qeyre xasan sheekh maxamuud oo xariiqay khad cas oo uu ka digay in laga tallaabo, isla markaasna uu sheegay haddii laga tallaabo khadkaasi casi ay ka dhalan doonto yiri wax aysan jeclaysan ummadda soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda kusoo korortay dalka kadib markii uu shalay is-casilay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre. xasan sheekh maxamuud ayaa muujiyey in intani looga gol leeyahay muddo kordhin ay filla soomaaliya qorsheynayso, hase yeeshee muddo kordhinta aan dastuuri ahayn, waxa uu ku sheegay mid aan gebi ahaanba ikhtiyaar ahayn ayuu yiri. qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee twitterka ayuu ku sheegay in loo hoggaansamo dastuurka ay tahay qad cas oo aanu qofna ahayn in uu isu dayo inuu ka tallaabo isla markaasina uu ka gudbo. muddo kordhinta aan dastuuriga ahayn gebi ahaanba ma ahan ikhtiyaar, sidoo kale isku dayga dib u dhaca keliya waxay kaga sii daraysaa xaaladda soomaaliya. waa qad cas, qofna ma aha inuu isu dayo inuu ka gudbo. si kastaba ha ahaatee, xaaladda waxa ay u muuqataa mid gudcur ah. waxaan sahubaa in dadka soomaaliyeed ay mar walba ilaashan doonaan shumaca rajada, ayuu yiri xasan sheekh maxamuud. madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in fursado badan loo khasaariyey dib u dhiska soomaaliya cusub, balse uu maanta jiro nidaam uu muujiyey inuu hor u socodkeeda caqabad ku yahay. xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku taliyey in caqligu shaqeeyo, isla markaasina laga wada shaqeeyo sidii dalka loogu hoggaansami lahaa is-afgarad siyaasadeed, isla markaana ay doorasho noqoto mid loo wada dhan yahay. xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku taliyey in caqligu shaqeeyo, isla markaana laga wada shaqeeyo sidii dalka loogu hoggaamin lahaa is-afgarad siyaasadeed, isla markaasina ay doorashadu noqoto mid loo wada dhan yahay oo dadka dhan ay ku farxaan. fursado badan ayaa loo lumiyey taariikhda dhismaha ee dowladnimada Soomaaliya, maantana waxaa jira mid cusub oo ah hoggaanka haatan jira, waxaana loo baahan yahay go'aan aqli leh si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo helo doorasho waqtigeeda ku habboon lana aqbali karo ka dhacdo, ayuu yiri xasan sheekh maxamuud. danleyda siyaasadda ee dalka ayaa qaarkeed filla soomaaliya ku eedeysay inay xusul duub ugu jirto sidii ay muddada u dheereysan lahayd, taas oo ayna ku sheegeen mid un qalalaase siyaasadeed u horseedi doonto dalka, isla markaasina waxaa la doonayaa filla soomaaliya inay marnaba qadka cas ay ka gudbin. haddii ay ka gudbane waxaa dhici doonto qalalaase siyaasadeed, amni darro, isla markaasina wixii dalka ka dhaca waxaa dusha saaran doona filla soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne farmaajo. dhinaca kale, Mareykanka oo ka horyimid xilka qaadistii qeyre soona saaray fariin hanjabaad ahi, dowladda Mareykanka ayaa ka hor timid oo sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare xasan cali qeyre, waxayna ku hanjabtay tallaabo ka dhan ahay kaswadayaasha Soomaaliya. safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka xun tahay ficilada ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay codka kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali qeyre ee xukuumaddiisii gebi ahaanba halkaasi ku dhacday. tallaabadani ayaa safaaradda ku sheegtay inay muujinayso xiisadda siyaasadeed ayna waxyeelaynayso hannaanka wadahadal ee u socda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ahi. safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale sharci darro ku qeexday qaabka xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya xasan cali qeyre. hanaanka sharci darrada wuxuu dib u dhac ku yahay ajendaha isbedelada Soomaaliya ay ku raad joogto ee Mareykanka uu taageerayay xasiloonida amniga iyo barwaaqada Soomaaliya waxaa lagu dhisi karaa oo keliya wada shaqeyn isku xiran iyo isu tanaasul dhex mara hogaamiyaasha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. haddii shakhsiyaad ama hay-ado ay isku dayaan inay u awood sheegtaan kuwa kale, waxay waxyeelaynaysaa xasiloonida dalka oo dhan. safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay adkeynayso in waddada keliya ee horey loogu socon karo ay tahay in la fuliyo doorasho si nabad ah waqtigeeda ugu dhacdo oo ku salaysan wada tashi iyo wada hadallo miro dhala, ayaa lagu yiri. safaaradda Mareykanka waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah baarlamaanka iyo dhammaan dhinacyada kale inay sii wadaan inay ka wada shaqeeyaan fulinta heshiiskii lagu gaaray dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale ku hanjabay tallaabo ka dhan ahay qaswadayaasha siyaasadda ka wada gudaha Soomaaliya. waxaan qaadi doonaa tallaabooyin ka dhan ahay qaswadayaasha raadinaya inay waxyeelayaan horumarada Soomaaliya ee ku wajahan
xasiloonida nabadda dowladnimada loo dhan yahay iyo barwaaqada ma doonayno in Soomaaliya ay aado jiha qaldan, ayay tiri dowladda Mareykanka.